shacabka xaafadan yuu gebiley ee magaalada gebiley ayaa mudaaharaad salmiya kala hortagay birta wara oo ay leedahay shirkadda Somtel isla markaana laga taagayay bartamaha xaafadan yuu gebiley ee magaalada gebiley shacabka xaafadan yuu gebiley oo si adag uga dhiidhiyay birtani ayaa waxa ay hadaladoodii ku bilaabeen sida tan aanu ka dacwoonaynaa birtan maan dooriyaha ee ubadka daadisa ee liiga shubata ee maskaxda rogaysa iyaan diidanahay oonu ka hor joognaa madaxdii waddanka war maydaadna dubisaaroo dhiigga naga shubata mar calanka noogu qaadanaya isuduwaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee gobolka gebiley oo star tv wax ka weydiiyey arrintani ayaa waxa uu kaga jawaabay kulley cidda qusaysa ka jawaabi doonto waxaan uga warato soo baxday wayna fulisa wayna dhaqan gelisay laakiin ciddii fasaxday wasaaradda uba fasaxi karta waxay ogolaashaa siin kartaa towerska oo waa shaqada wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada marka laakiin cidda kale iska sii daysay bilaabo golaashada iyadaa taa ka jawaabi doonta mas-uuliyadda la qaadan doonta arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Cabdillaahi Suufi Jibriil uu wareegto ka soo saaray biraha taawarada ah ee shirkadaha ee laga taagayo dhammaan gudaha magaalooyinka dalka Somaliland waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan ilka casay Star TV gobolka cagaaran ee Gebiley.